munaasabadan oo ahayd mid lagu maamuusayay dufcaddii koowaad ee ka qalin jabisa jaamacadda simad laanteeda Cadaado sidoo kalena lagu soo dhaweynayay dufcaddii labaad ee ka qalin jabisa jaamacadda laanteeda Cadaado waxaa lagu qabtay duleedka degmada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug waxaana soo qaban qaabiyay munaasabadan qaar ka mid ah ardayda qalinjabiyaasha ee jaamacadda simad laanteeda Cadaado waxaana intii ay munaasabadu socotay ka qaybgalayaashu ay soo bandhigeen dhowr ajande oo ay muhiim tahay in laga wada faa'iideysto si isku mid ahna looga wada shaqeeyo. hadda waxaan u gali doonaa ajandayaashii meeshaan isku nimid iyo xafladan magaca u bixinay oo ahayd xafladan magaceedu waa maamuusida maalinta aan soo dhameynay jaamacadda ama aan soo galnay imtixaankii noogu dambeeyay iyo soo dhaweynta ustaadinteena kale ee sharafta leh ee nagu soo biiray ayaguna sidoo kale to xafladan qodobka labaad iswaraysi iyo isxogwaraysi annaga dhexdeena ah inaan iswaraysano horta maxaa noo qabsoomay maxaan hiigsanaynaa wax soo socda waxaan maqalnaa mar walba leeyahay sanadyada waxa la hiigsanayo dadka wax hiigsanayo ama baleenada lahuna waa ardooyinka iyo dadka wax bartay oo ugu badan yihiin dadka educationka marka inaan sameeyno annaguna maxaan horta hiigsan leenahay saddex waxa waaye guddi oo qaban qaabiyo annaga isku aan xiraya in la sameeyo guddigaas oo ah hadda waxa laga yaabaa qofkeen oo kale to midkii keeni dal gaar u timaado keeni barnaamij u baahda caawin u baahan oo annaga dhan waxaan hay dad isku wada xiran oo iscaawino qodobka afraad waxa waaye maxaa deegaanka nooga bannaan siyaasadda hadda socota iyo garab istaaga qofkii annaga naga mid ah oo doonaya in aan la shaqeyno wax waliba oo karyaankeena ah qof naga mid ah hadduu maanta yiraahdo siyaasadda raba inaan galo maxaa annaga nooga bannaan oo u qaban karnaa qorsheyn nooga yaallay annagana inaan sameeyno shan waxa waaye maadaama aan deegaanka wax ku barannay waxna u barannay maxaan u qaban karnaa ama aan ka bedeli karnaa dhan waliba ay haataba dhanka waxbarista oo ah waxbaristu ayadaa waxa la kala noqon kartaa dhanan badan hadda waxaan aaminsanahay aan sognahay in dhammaan dadka deegaanku inay wali waxbarasho u sii socdaan sidoo kale to waxa jiri kara home teaching dadaan hadda waxa la helaa guryaha aan aadin iskuulada fursad u helin saan waxa uu sameyn karnaa home teaching anna laftirkeena kaliya oo noqon karno dad deegaankeena soo kiciya oo ah dhan walba waxa ka mid ah sidoo kale deegaanka bay'adiya ka mid ah barnaamijkan oo kale in laga faa'iisto in wax dhaqaajiyaan oo wax socod yeelato in laga shaqeeyo runtii meeshaan waxa fadhiya hadda qof waliba aragti uu leeyahay fikir uu leeyahay sidoo isku leeyahay marka aniga waxaan ka ogaarsanahay gooni iyo ma jirto laakiin waxaan is leeyahay hadee ardayda simid ka soo qalajibisay oo hore kuwa hadda ku soo beeray dhammaan waxa la isku baahan yahay iska shanaay in deegaanka taqaanaa hadee laga muujiyo laba qodob ku darsanaa insha Allah waxaan leeyahay horta deegaanka dadka u soo baxay maanta ubaxa ah waa dadka aqoon-yahanada ah oo raba inay wax ka bedelaan sidii hore waxaa yeelay tacliinta wax badan ayay fure u tahay laakiin waxay u baahan tahay in mar kasta laga hadlo mar kasta maxaan qaban karnaa sidee wax u qaban karnaa halkee ka bilownaa ilaa xataa miitiinada laftigeeda muhiim waaye aan qabanayno farxad bay tahay kolayta inaan arko kulankan waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa tiimkii soo agaasintay oo afar qof ka koobnay barnaamijka loo suurtageliyay iyo intii supportinka noo samaysay oo lacagaha noo dhigtay runtii waa kulmo loo baahnaa already 1 year ka soo wareegtay xilliga qalin jabnay haddii aynu kulmi lahayn dabcan wajiyadan quruxda badan oo isbedeladu ka muuqdaan isma soo hor fadhiisteen ismana ogaadeen waxaan jeclaan lahaa hal qodob inaan ku soo biiriyo guddiga qaraalahaas iyo ustaad Ibrahim waxyaalo badan uu faahfaahiyay intii aan qodobka rajaynaya waxay tahay inaan haddii aan soo qof ku qalin jabinay tiim kalena ay soo socdaan waxaa noogu qurux badan intii nala soo wixii lahaa oo dhihi lahaa lacag $10 ama $20 lagugu soo qoray inaan intaan akoon samaysano every month aan $2 ama $1 aan ku shubano ana waxaan qabaa barnaamij walba oo la qabanayo muhiimadiisa dhan waxay u soo arooraysaa in anaga iska warqabno haddaan dhahno aan waxa sameeyno oo halkaas qabano oo saan yeelno nooma suurtagelis anagoon lahayn meel iskugu imaano iyo dad kulankaas noo agaasimaan ana muhiimadda marka ugu weyn oo ka hadlaa xitaa in aan yeelano madax inaan yeelano dad badan oo raasimada jooga magaalada marka dad noo madax inaan sameysano
marka barnaamijkaas midda kale oo ay soo jeedo fadxiga akoonkaana midaas waa mid aad u muhiimsan ayadana aan wada qaadana in la wada jiraa wax badan ay qabanaysaa waxaa ka mid ah in qofku shaqo maanta shaqa adduunyada la isku cariiraya siyaasadda la isku dhibaya waxbarashada laftirkeeda la isku dhibaya qof kasta sidii loogu fududayn karo in loogu fududeeyo intayadan waxaan u malaynaa haddii aan iskaashano wax maaragtay seeroobi karaaba iska yar at least boqolkiiba 80 waa heli karnaa ajendayaasha uu ustaadku soo jeediyey waxaa ka mid ahaa maadaama deegaankii dad wax ku bartay aan nahay maxaan qaban karnaa maxaan se bedeli karnaa anigu waxaan qabaa wax badanaa bedeli karnaa hadday waxbarashada noqoto dee annagaa dadkii waxbarashada lahaa ah haddii ay dhalinyaro noqoto dhalinyaradii annagaa ah marka aad u mahadsantihiin waxaan ku soo koobayaa mayahow ummaddu meel hadday iskugu timaado waa laga maarmaan in la isbaraarujiyo waxaan baraarujin waxay ku soo koobantaa ilaahay aan ka cabsano nabigu ku sheegay haddii la iskugu yimaado oo aan ilaahay lagu xusin meesha waxay la mid tahay meel inta dameer lagu qashay laga tegey wax macnaana ma keenayso marka naftiinana insha allah waxaan ku baraarujinayaa ilaahay cabsidiisa dadkan aqoon-yahanada haddaanan degmadan u kicin haddaanan horumarkeeda ka shaqayn haddaanan maaragtay iskaashan haddaanan dadka baraarujin kii ganacsadaha jasta ganacsigiisii u haystaa dukaankii u furnaa labadii kun sidii u furan wax isbeddel ma samayn kii iskuul u furnaa iskuulkiisii u furan jasta in arrimaha shakhsiga laga shaqeeyo dadku way aad u fiican yihiin shakhsiyan arrimaha personalka in laga shaqeeyo laakiin arrimihii guud waxaa moodaa in aad maaragtay loo iloobay waxaan markaa asxaabta ku baraarujinaa inta nidaam samaysano fadhigaan ka kacno degmadan qaabkii loo horumari lahaa aan samayno research aan samayno cilmi baaris aan samayno maxaa degmada ka dhiman talooyinkeenaas maamulka cusub hadda la dhisaayo waa haddaan hayno waxyaabo badanoo degmada ka dhiman oo soo aruurinay faa'iido u ahaa lahayd marka taageeradaas waxaan uga badbaadaynaa inaan guddi samaysano guddigaasna anigu waxaan leeyahay si guud ha loo qabto fasal yaan loo qabanin hebelna yaan loo fiirin ayaka dhan hadday hal galaas wax ku soo wada barteen haddayna anfacaan halka galaas u daaya anu horta midaasaan qabaa guddigaas waxa ugu yar oo naga caawin kara waxa weeyaan waxaad ogaanaysiin shaqooyinka markii lasoo ablay gareeyo hadda dadku ma ogtahay qofba meelay uun qof markuu maarayskan ku jirnaayo shaqadaas waxaa laga yaabaa 4 qof oo simad family ah oo cadaada ah inay u soo harto seen yeelaynaa su-aashaas idinkaan weydiinaynaa 4 qof ama 3 qof hadday soo harto seen yeelaynaa ma waxaan leenaha soo kala harin ma waxaan leenaha war maanta qof hebel aan u dayno hadday u daysmaydo weeyaan ya guddigu waa naga caawin kara ogaada waxaa naga caawin kara u dhisanayna waa ka mid wax raba halkaas inaan ugu gudbo wax yar waqtiga ay ugu dheeraanayo waxaa ugu muhiimsan laga aadaa waxay in qollo ama qodob ay ka soo baxaan marka xogaa tiimkan aan ka sameynay guddiga qayb ka mid iyo dana tiimkan kala dabcan in bal qodob intii hadashay waliba qodobbay hal soo bandhig ka soo baxaan dhowr qodob oo ugu muhiimsan dabcan waa ka soo baxeen miitika qodobadaasna isleenahay guddigii dambe la qabtaana annaga dad noo saacido waan soo jeedinaynaa hadii kale guddiga ku wareejin doonaa marka waxa ugu muhiimsan waxay tahay dabcan la isku wada raacay intii ma la sameeyo guddigaasna dabcan ayagoo ay hadda kadib ka shaqeeyaan yacni isdhexgalka labadii dhinac iyo weliba qaybaha kale ee dhinaca horumarinta deegaanka tala ahaantiina dabcan waa soo jeedinaya waa waxyaabaha marka imaanay fadhigan aan bogaadina ama aan raba inaan soo jeedo waxayd in la helo guddi laakiin waxaa moodaa guddiga xafladda noo qabtaa runtii oo si gaar u mahadcelinayno inay noo soo jeediyeen gabagabadii munaasabadda waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka koobnaa ilaa iyo dhowr qodob kaas oo gunaanadkiisii uu la wadaagay kasoo qaybgalayaasha xasan maxamed cusmaan oo ka mid ah dufcaddii ugu horreysay ee ka qalinjabisa jaamacadda simadlaanteeda cadaado bismillahi raxmaan raxiim halkan waxaan idinkula wadaagi doonaa kulanka dhex maray galabta ardayda qalinjabiyaasha jaamacadda sibad gaar ahaan kuwooda jooga magaalada cadaado kulankiina maanta waxaa ka soo baxay warmurtiyeed ka kooban 4 qodob qodobka koobaad in la sameeyo guddi ka shaqeeya isku xirnaanta ardayda ka qalinjibinaysa jaamacadda number 2 in laga qayb qaato matalaadda siyaasadda deegaanka sidoo kale lagala shaqeeyo dadka boosaskaas raadinaya number 3 in awood maaliyadeed ay isu geystaan ardayda jaamacadda ee qalin jabisay number 4 in laga qayb qaato arrimaha horumarinta ee deegaanka ka jira wabillahi tawfiiq